ciyaartan magaceedu waa kabdhood ama gomuntuur. Muqdisho aan kama ahan, balse waa dhaqan soo jireen u ah Soomaalida qarniyo badan ay isticmaalayeen. Inta ciyaartan ay socoto, waxaa isku baxaya laba kooxood. Kooxda guuleysata ama shiishkeedu marar badan saxmo ayaa gool loo dhigi doonaa si gamuunka kooxda lagu guuleystay loogu tufo. Cali Xuseen Axmed waxa uu in badan oo noloshiisa ka mid ah ku bixiyay barashada iyo ciyaarta kabdhoodka ama gamuunturka. Waxa uuna tilmaamayaa noocyada ay u kala baxaan ciyaaraha kabdhoodka oo dhaqan soo jireen ahaa xilligii Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ciyaarahaanu ciyaaro anaka nagu facan maaha, waa ciyaaro saxaabadi ka yimiday oo afarti khaluufa raashido afkooru nuura ay laga soo gaaray. Haddana ay tahay waajib oo shareecada Islaamkaaba banaynaysa in la barto diinta iyo dabaasha iyo gantaasha. Waa waxyaabaha mataqaana laga soo gaaray diintii Rasuulka. Ananka waana soo gaarsiisay awowayaashaanyi horena soo gaarsiiyey. Waxna waxaa waayay farakacayaaro cayaartaas kubta lagu gelmaya waayo. Waxna waxaa waayay wax ka bedelan kuwaan oo mataqaanaa dadka duurka jira oo mataqaana ku qaraabto ugaarta la yiraahdo. Ballaaray leeyihiin, dabaanay leeyihiin, waxay leeyihiin waa baayo. Kuwaanuna waa kabtuura la yiraa, wax macno lema kuma fadhaan, waa wax iska ciyaara ah. Kabtuur? Haa, kabgena la yiraa, kabtaasaa lagu gena u hayaa kuwaan. Marka kuwa mataqaanaa in la heesto ay waajib tahay waa kuwa birtu madaxa uga rakaban tahay, horena ku sida miriidka oo waxa sunnaya. Tufida, gamuunka ama in la karaameeyo kooxda guuleysatay waa xeer ka mid ah xeerarka ugu waaweyn ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban. Kooxda guuleysatay hirimtay ee mataqaanaa ay nyo fadhiisa soo gogol u dhigtay ee mataqaanaa ay qalabkan iyo meel soo dhigatay hana loogugu tufa leedahay asaana markaas nyo loogu duceeyey kadib kula soo naqaa waana la wada cunaa irsaaqadaas ee leesu keena. Ciyaartan waxa ay bilaabataa gelinka dambe ee maalinkii oo goobtani ay soo buux dhaafiyaan kooxda caanka ku ah gamuunka iyo taageerayaashooda. Daahir Cismaan Cumar oo 30 sano in ka badan daawada ahaa ayaa dareenkiisa ku sheegay in ciyaartani ay xiiso leedahay, sidoo kalena dhaqan ahaan wanaagsan tahay maadaama ay naga soo gaartay Nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo saxaabadiisa Allaha ka raali noqdee. Dadku waa u soo daawasho tagaan, waa iska fiirsadaan, wax dhibaataa kuma qabaan. Sida aan anagana loo sheegay, culimmaduna ay noo sheegtay, dhulbakaanka soo gaarna ay noo sheegeen, qofta fiirsa haysa, qofta gamaysa, qofta kaleetood, kulli ajir u socdaa leh. Waa sunno mu'akkad ah. Gamuunka ay hadda isticmaalaan kooxdan ma ahan mid casri ah oo dunida inteeda kale laga isticmaalo, balse waa mid ay iyagu samaysteen oo gacan ku samays ah. Cali Xuseen Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay ku taageeraan gamuunada casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Baahida hadda meesha ka jirta waxa waaye kuwaan anaka samaysanay, kuwa casriga ah orijinaala oo adduunyada ka jira. Hadday bulshada iyo warqa codkan iyo baahisa ay wax nooga soo baxayaan, waxaan ba ka rabnaa qalabka orijinaalka oo diiradda leh adduunyada lagu heesto. Dhawaad 7 sano ayaa halkan lagu ciyaaraa oo ah degmada Boondheere. Ciyaartan oo loo yaqaano kabdhoodka, dabcan hadda waxaan gacanta ku hayaa qaansada iyo gamuunka. Dad badan ayaana halkan yimaada islamarkaana usoo daawasho taga, taasoo daawashadeedu ay leedahay xamaasad saa'ida. Maanta anigu waxaan ka mid ahaa dadka halkan u yimid inay daawadaan, balse nasiib darro waa aan ridi waayo. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada caasimadda. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mpinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.